بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية iyo wafdi saruhu hogaaminayo ayaa soo gaaray Baghdad caasimada dalka Ciraaq si uu uga qayb galo shir sanadeedka 34 ee ururka jaamacadda Carabta shirkan oo badanaaba lagaga hadlo danaha dawladaha Carabta ayaa doorkan diiradda lagu saari doonaa isbeddelka ku dhacay Suuriya xaaladaha dagaal ee ka jira Yemen iyo Suudaan iyo waliba qadiyadda Falastiin oo jaamacadda Carabta iyada sababteeda loo abuuray waxa kale oo ku jira dabcan malafka Soomaaliya oo runtii madaxda dawladaha Carabtu ay ku garab istaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed iyo dawladaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ururka jaamacadda Carabta ka jeedin doona khudbadu kaga waramayo aragtida dawladda ee ku aadan qadiyadda Falastiin isagoo adkayn doona in shacabka Falastiin xaq u leeyihiin inay helaan nabad iyo dawlad matasha waxa kale oo madaxweynuhu ka warami doona xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya haday tahay amniga siyaasadda iyo horumarka dhaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq mudane Maxamed Shiyaac Suudaani waxaanu uga mahad celiyay ra'iisul wasaaraha sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyay waxaana labada mas'uul xaqiijiyeen xoojinta xiriirka wanaagsan ee labada dal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir ducoodiye la yeelan doona boqorada iyo madaxda dawladaha Carabta ee ka soo qayb gashay shirka si ay u sii xaqiijiyaan calaaqaadka wanaagsan ee ka dhaxeeya dawladahaas iyo dawladda Soomaaliya